kusoo dhawaada daawadayaal qodobada ugu door karoon warka TV-ga wadaag maamulada Puntland iyo galmudug oo si wada jir ugu heshiiyey la dagaalanka Al-Shabaab Faisal Cali Waraabe oo sheegay in sharci laga soo saarayo qofkii lagu arkay isaga oo wata calanka Soomaaliya qasaar nafeed oo ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay gobolka Gedo weerar madaafiica oo lagu qaaday saldhig ku yaala gobolka Hiiraan iyo faahfaahin ka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo qodobadii ugu door karoona warka TV-ga wadaagna daawadayaal waynigaanta